sheeko cajiib ah oo dhex martay wiil Soomaali ah iyo wiil Shiineys ah oo saaxiibo ahaa. Maalin ayaa waxaa si aad ah u xanuunsaday wiilkii Shiineyska ahaa, isbitaal ayaana loola cararay. Wiilkii Soomaaliga ahaa ayaa isbitaalka ku booqday saaxiibkiisa, waxaana uu ugu tagay qolka gargaarka degdega ah. xaaladiisu aad ayay u liidatay wiilka Shiineyska ah, labadooda oo kaliya ayaa qolka ku jiray. wiilkii Shiineyska ahaa waxa uu ku celceliyay Jia Yun ilaa uu ka dhintay oo ay naftu ka baxday. wiilkii Soomaaliga ahaa wuu fahmi waayay oo waxa uu ka wado ayuu garan waayay, waxaana uu u qaatay in ay tahay dardaaran uu u jeedinayo saaxiibkiis. geeridiisa kadib ayuu wiilkii Soomaaliga ahaa u safray dalka China ama Shiinaha si uu u ogaado macnaha dardaaranka saaxiibkiis. markii uu tagay wadanka Shiinaha waxa uu ogaaday in Jia Yun ay macnaheedu tahay tubada oksijiinka ayaad ku taagan tahay ee ka kac. waxaana wiilkii Soomaaliga ah ugu dambeyn uu ogaaday in dilka saaxiibkiis uu isagu ka dambeeyay. haddii aad ka heshay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena asxaabtaada kale u share garee ama copy linkiga taabo. mahadsanid.